سيدا عن كبالاني أمد الصوماليات عن كبالاني وحيا هيد إن إسبدل كحالات كسعودة هولقال كبالاران كسعودة قل مدوك إن عن السلسة سعود سينو هاد بإسبدل كحالات إمانا يا مد دقال يا مد ديار قرو يا مد هولقال يا مد أبابل يا مد تاكولين لما أنت السلسة سعود سينو أودتكو شعبكو أي حوغالة هادان هدي عنو تي انت قدام بيس ساك ساق عادونا ساك هي كونفور قلبات الدقموين كا ان عالبور يا قل هريري جهادا كونفور قلبات ماشا اللي يراهدوه عالبعد اي اللح اردود اللح اردود وحا كرنا عاي الدقال آت وبالاران او افر قوبات او عدو قد دقان يهي الدقال كاس يدقال كاس وكرنا عاي الدقال كاس وحا قلي عيدا كحوق الدلك الصوماليات ايوه عطب يكا ترسان عيدا مدى دفاع شعبك دقال كاس او مدر سعودي وحال حقيقي ان كل انتان الى صدن دقال لما ياشع شبابه ان هكا كل انتان بلا سعودي حقيقي هل بابور قرحونا بابور قرح الى سعودي عيدا كان لقوف الشلية هل كاس لمشاهد الى حد وحان الاصر شاقي هل اسكري او حوق الدلك الصومالية ده يلا برد أوعى برنامج كاسو نوحة ويا برنامج كاسو عدا حدا دقال كاسو حو كبلو ده برنامج كاسو فاين تا قوابا حد دقال كا دقال كو حو كاسو عدا دنك بري دنك كونفريت دنك قلبات يا دنك وقوية وا كاسو عدا وكاسو عدا مركا تاكتي كده عدو قوحة ويا إن أي قلان لولكا كيمها أه أو عيدنكو مركو دافو أي قدال جدك كمينيان oo ay taakulaynta jidgoyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan waa tactic hore ay u sii sameen jireen saa darteed waxaa la go'aamiyay in aan degdeg iyo orod lagu gelin ee geed-geed gurig deegaan deegaan isha goob-goob loo sifeeyo deegaanada la marayo oo meel walba lugta la dhigo ciidankan wuxuu ku socdaa lug wuxuuna ku socdaa jaha aad u ballaaran yuusuf ballaaran kaga jira marka sifeyntaasu waa mid keenaysa in ay ku fashilmaan tactikadii ay ay doonayeen isticmaalaan oo ahayd bacda ma tiradooda iyo tayadoodu ay ka yartahay ciidanka inay inta dhulka keymaha galaan marka ciidanku dhaafo kooxuna hore ka soo weerarto horimana hore ka soo waan kooxuna gadaal ka soo weerarto wareer hore gadaal baxba baa ciidanka haysta taas waa la soo fahmay saa darteed waa la gurbinaya waa la qabanaya waa la safeynaya waa laga saariya keymaha dhul beereedyada dhul daaqsimeedka dhulalka ay ku dhul buuraha dhulalka ay ku gabanayo dhan waa laga saaraya ciidamada ciidamada sirta iyo ciidanka commandoska ee ku maamula tiknoolajiyada sahaminta hawada waxay noo sheegeen shacabkii Soomaaliyeed ee labada degmada deganaa ee reer guuraaga ahaa si weyn inay u fuliyeen amarka dowladda waxay noo sheegeen in ay socoto hayaankii reer guuraaga gelashi ay hayaan socdaan oo la hayaamayo laga guuriyo deenka la banaynayo aryihii awrtii rarnayd dhammaantoodna ay socoto aad baan kugu halbeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee labada degmo iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda degan amarka dowladda fuliyay waad soo noqon doontaan dhulkiin iyo deegaankiin waa ku soo noqon doontaan asagoo xor ah oo aan lacag sakawaad xoolihiina laga qaadayn oo aan cashuur la idinka qaadayn oo aan lacag jihaad iyo lacag tabaruc la idinka qaadayn oo aan caruurtiina qaraxyo lagu xidhayn oo aan jizya bixiyo aan la dhahayn wiilka jizya ka bixaan lagu dhahayn gabadhana akhiye waa lagu jecel yahay aan dhahayn oo aad xor tihiin oo maamulkii dowladdu inuu soo gaaro oo madaxda qaranku inay timaado oo haadihii samafalka ee khayraadka ee khayriga ahaa ee muslim iyo kuwa kaleba inay yimaadaan oo aad caruurtiina madaaristii iyo isbitaalaadkii iyo inay furmaan oo aad waxbarasho heshaan oo arrimaha bulshada dhan inay furmaan baad arki doontaan oo aad gaartaan nolol aad u fiican masaajidiinni iyo madaaristiinni si fiican diinta ugu daraasaystaan culimmadii waaweyneed ay ka eriyeen ee diinta bani baraysayna inay imaan doonaan insha allahu tacaala xorriyad buuxad gaari doontaan niyadiina wanaag u sheega dhalinyarada yararka ah ku indha qaadi iyagana u sheega inay jiraan wax leedahay dowladnimo oo barwaaqo lagu gaaro oo horumar lagu gaaro oo khayrka aakhira iyo midka adduunba lagu gaaro dadkeena waaweyna dowladnimada yaqaanay dadka deegaanka saa u sheega dhalinyarada waa la ii sheegay oo nala sheegay dad fara badan oo haween u badan inay diideen marka la yiro hubka qaata waa khasabay inay diideen waa in kaga hambalyaanaynaa nafta ilaahay baa leh qof walba ajal musamaha ilaa agtiisa ku leeyahay ka horna ma dhimato ha yeelinina dulmi ha yeelinina isqarxiya ha yeelinina ciidankiina la dirara ha yeelinina shacabkeena dowladdiina la dirara ninkan daalibka
oo xoog ku haysta muxuu xoog ku haysta muxuu walaha ugu dhacaya muxuu wiilka qaraxa ugu xiraya adiga iyo adiga diin islaam ah tahay yaa kaaga xiga diinta yaa ilaahay ka xiga nabigaaga sunniisa aan raacday yaa ka xigna kama xigo hadalka halkaas aan ku soo bedelay bulshada deegaankaas hambal yaan leeyahay hayaanka iyo kaynaan ka socdo awrta hal raro geela horweynka ha baxo arwa ha xabo waro hadhowna deegaan barwaaqa oo tigaadlo barwaaqa insha Allah ay ku soo noqon doontaan oo madaxda qaranka iyo dawladdu inuu ku soo dhaweeyso wa billahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullah hambaryo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka degan ee guuraaga ah iyo fulinta awaamirta dawladda ay fuliyeen hambal yaan leeyahay والسلام عليكم ورحمة الله كدورو حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يو كهذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس